بسم الله الرحمن الرحيم رمضان الكريم صاحب هذا غيمة هي قاية هي نجمودن وعاد كسر دواتان برامج كوركي جدًا بعالم كي الصومالي ده مغبيها عالمي جنتيف صومالي تي في برامج كنا على أبو حين كسر غادنا وركي جدًا بعالم كي الصومالي ده نجو حوج السارينا أرمها جدًا بدلك الصومالي جدها أي عالم كبا أخبارات كه ما انتظر ودورون وحكم ده deegaanada ay al-shabaab ka maamulaan Soomaaliya oo maanta laga ciidayo qasaare ka dhashay gantaalo ay Hamas ku garaaceen caasimadda Yuhuuda ee Tel Aviv maxay ka wada hadleen farmaajo iyo dhigiisa Uganda iyo Yoweri Museveni maamulka degmada Abgooye oo joojiyay masaajidi oo ay ka socdeen takbiirta maalinta ciida iyo Puntland oo soo saartay habraaca loo marayo tukashada salaadda ciida أخبارات كاسية كوة كالو حيسة بدن أياد كود داوضون تاه برامج كوررقي قدن بي عالم كي سومالي دا المقباهية عالمي نيتيف سومالي تي في داوضو هدي تاه مركي كوهو الرئيسة بوغشة دا هالكن وحان كاعتصنين ايناد سبسكرايب سارتو برتين يوتيوب سيدو كالا برتين فيسبوك لاقري فلو صوده سيدو كالا لو داك ساحب بدا دا قاليجا هالكن وغير فاميل كادا سي خيب كاقا نغدان فاميل كنيتيف سومالي تي في haddii aad inta si noos samay si aad ay u maadsan tahay kuna soo dhawaada warkeena waa maalinnimo 4 taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 12ka bisha May sanadka 2021 kuna soo dhawaada akhbaraadka dal iyo dibad oo fidsan ugu horeynaynu ku bilaawnay booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay qabteen rag weerar qorsheysan waday booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyay in howlgal ay ka sameeyeen magaalada Jigjiga ay suuro gashay inay gacanta ku dhigaan 9 ruux oo qorsheynayay in ay weerar argagixiso ka geystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida taliyaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xuseen ayaa sheegay in ragaasi ay qorsheynayeen in ay weeraraan xarumaha diinta sidoo kale ay jiraan ajendo qorsoon oo ah in ay sii daayaan maxaabiis ugu xirnaa xabsiga Havana sidoo kale waxa uu sheegay in howlgaladani ay sii socdeen ilaa laga gaarayo maalmaha Ciidul Fidriga sidoo kalena ay horey gacanta ugu soo dhigeen 7 ruux oo lagu shakisanaa inay weerar geysan rabaan booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badani waxa ay sameeyaan howlgalo kala duwan iyaga oo dhowr jeer gacanta ku soo dhigay hub fara badan iyo ragii watay maamulka degmada Abgooye oo joojiyay masjidyo ay ka socdeen takbiirta ciida wararka aynu ka helaynay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ka tirsan maamulka degmadaasi ay gelinkii hore ee maanta joojiyeen masjidada qaar oo ay ka socdeen takbiirta ciida ciidamada ayaa tagay dhowr masjid oo ku yaala xaafadaha qaar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha hoose iyagoo ku amray imaamada masjidadaasi inay joojiyaan takbiirta ciida isla markaana maanta aysan ahayn maalinta ciida talaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay sheegeen in maanta la dhameystirayo 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaana maalinta birriya oo qamays ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga maxay ka wada hadleen madaxweyne farmaajo iyo dhigiisa Uganda Yoweri Museveni madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa kulan duceed la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ee dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyada oo madaxdu isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo wax isla qabashada madaxweyne farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay dhigiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni guushu uu ka gaaray doorashadii ka dhacday dalkaasi isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka iyo madaxda Uganda madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda mudane Yoweri Museveni oo ku marti qaaday xaflad qaar ka mid ah madaxda caalamka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulan duceed la yeelan doonaa hogaamiyaasha dalalka iyo madaxda kale ee dhigiisa ah ee ka soo qayb galaya munaasabadan isaga oo kala hadli doona danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalalkaasi deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan Soomaaliya oo maanta laga ciidayo waxaa maanta laga ciidayaa deegaanada ay Soomaaliya ka maamulaan kooxda Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta dalka
war xalay ka soo baxay Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahinta taageerta ayaa lagu iclaamiyey in Arbacada maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Wararka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in gelinkii dambe ee talaadadii shalay la arkay bisha Soonfur ama Shawaal. Al-Shabaab waxa ay sheegeen ilaa iyo 8 qof oo ku kala sugan gobollada Hiiraan, Gedo, Baye, Bakool ay xaqiijiyeen in ay arkeen bisha Soonfur ama Shawaal oo dhalatay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay shaaciyay in dalka Soomaaliya aysan Arbacada maanta u ahayn maalinta ciida, islamarkaasina la kaamilayo 30 bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale, boqortooyada Sacuudi Arabiya ayaa dhankeeda xalay fiidkii hore xaqiijisay in Arbacada maanta ay tahay maalinta ugu dambeysa ee bisha Soon, maadaama shalay galab aanan la arkin bisha Soonfur ama Shawaal. Geesa kale, Puntland oo soo saartay habraaca loo marayo dukashada salaada ciidda, kulan ay wada qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo cadaaladda Puntland iyo culimada ayaa looga wada hadlay sidii loo dukan lahaa salaada ciidda. Wasaaradaha ayaa culimada la wadaagay xaaladaha korona ee Puntland iyo sidii mas-uuliyad la iskaga saari lahaa in dadka imaanaya meelaha lagu dukanayo ay ku baraarugsan yihiin, sidoo kalena ay ka taxadaraan fiditaanka xanuunka. Culimada ayaa soo dhaweeyey kulankan ay la qaateen wasaaradaha waxa ayna la wadaagin sida nidaamka la isku raacsan yahay looga dukan lahaa deegaanada maamulka Puntland salaada ciidda. Intaasi kadib, wasiirada labada wasaaradood ayaa soo saaray habraac loo marayo dukashada salaada Ciidul Fidriga. Guntii iyo gabagabadii khasaare ka dhashay gantaallo ay Xamaas ku garaacday caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 130 gantaal ay ku garaaceen magaalada Tel Aviv ee Israa'il kadib markii duqeyn dhanka cirka ay Israa'il ka geysatay daar weyn oo ku taalla marinka Gaza. Dhismahan oo ka koobnaa 13 dabaq ayaa la weeraray hal saac iyo bar kadib markii dadka deegaanka iyo kuwa ka agdhowba loogu digay dhismahaasi inay ka agguraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Militariga Israa'il ayaa sheegay in ay bartilmaameysanayaan mintidiinta ku sugan Gaza oo ka jawaabaya weeraradii horay ee gantaalada. Ugu yaraan 31 qof ayaa ku dhimatay rabshadahani oo noqonaya mid ka mid a rabshadihii ugu xumaa ee sanada dhaca. Beesha caalamka ayaa ku buurisay in labada dhinac ay soo afjaraan xiisadaha sii kordhaya, taasi oo daba socota ismaandhaafkii ka taagnaa Qudus. Waxaa mintidiinta ayaa horay boqolaal gantaal ugu riday dhanka Qudus iyo aagaga kale. 3 qof ayaa lagu dilay aagga Israa'il, halka ugu yaraan 28 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha cirka ee ay fuliyaan diyuuradaha Israa'il. Xaaladda ka dhex aloolsan Falastiiniyiinta iyo Israa'il ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid aad u cakiran, iyadoo la arkayay in dadka reer Falastiin ay weerar isdaba joog ah kala kulmayaan dhiggooda Yuhuudda. Sidoo kale, waxaa jira dalal badan oo Islaam oo ay qayb ka tahay Turkiga, Iran, iyo waddamo kale oo qayb ka ah Carabta in ay ka dhawaajiyeen inay ka xun yihiin ficilada gurracan ee ay ku kacayaan Israa'iiliyiinta inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaynu kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay ee booqashadaada halkan inaad subscribe inoo saarto, la garayso fiidiyowga, la wadaagto saaxiibadaada, familkaagana halkan aad uga yeerto si ay qayb kaga noqdaan familka Native Somali TV. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida. Waxaa akhrinaya anigoo Jimuni. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa nuuli kulante. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu. Ramadaan mubaarak.